قار كم إذا حكمته إمام الشافعي رحمه الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا ما أنت وحن قصو قادنا قار كم إذا حكمته دحل قلك نقضي وكتغي أساسه مذهب كالشافعي ذا ومحمد بن إدريس الشافعي رحمه الله تعالى. هذا قار كم إذا حكمته السي وحا كم إذا كو qofka wax laga arado lagu sameeyo oo aan aroonin waa dameer, qofka loo sameeyo wax lagu raali noqdo oo aan raali noqon isaguna waa sheydaan. Xigmada labaad, dadka oo loo wada furnaado waxay ku dhaxalsiisaa saaxiibo xun, dadka oo laga xirxirnaadona waxaa laga dhaxlaa colaad. Hana wada furnaan, hana wada xirnaan. Xigmada saddexaad, aqoonta ficil la'aanta ahi waa isla weyni. Xigmada afaraad, bini aadamka oo dhammi way dhintaan marka laga reebo kuwa aqoonta leh. Xigmada shanaad, qofka jecel in alla qalbiga u furo xigmadna ku arsaaqo cidlada ha badsado, cuntadana ha yareysto, laba qolan ayaanu raacin, dadka maal maangaabka ah iyo culimmada kuwa aan anshaxa iyo cadaaladda lahayn. Xigmada lixaad, ruux kasta oo aan siiyey qadarin aanu mutaysan waxa uu qadarintaydii lumiyey, in la eg intii aan ku kordhiyey maamuuskiisa. Xigmada toddobaad, haddii aad aniga si gooni ah iigu nasteexayso waad ii naseexaysay, balse aadse dadka hortooda iigu naseexayso waad ii fadaxaysay. Xigmada siddeedaad, khaladka iska nac balse ha nicin qofka sameeyey. Xigmada sagaalaad, ninka u malaynaya inuu ka nabadgelayo dadka carabkooda kaasi waa qof waalan, waayo Alle gaaladu waxay yidhaahdeen laba ilaah ayuu saddex ku yahay, subxaanallah. Nabigana ayay waxay yidhaahdeen waa nin waalan sixroole, marka ma u malaynaysaa inaad adigu ka nabadgelayso, cidna ha u joojin waddada Alle hayso. Xigmada tobanaad, qofkii dadka hadalladooda kuu keena hadhow buu aadna hadal kaa qaadaa, qofkii dadka kugu agxantana hadhow buu adoo maqan ku xantaa. Qofkii markaad raaligelisid kugu sheega waxa aadan ahayn, hadduu hadhow kaa xanaaqo wuxuu kugu sheegi waxa aadan ahayn. Ugu dambeyn, adigoo maadsan walaal, fadlan subscribe-ka iyo share-ka ha ilaawin. Aad u mahadsantid.